halkan waa warbaahinta city waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux qodobada caawa aan idin kuga haynaa hadii uu rabo qadar waxa qayb ka maamulka gobolka Iran oo si kulan looga hadlay dilal maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolkaasi howlgallo ka socday deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabeellena waxa ka hadlay taliska ciidanka xoogga dalka in shaqsiga la macaamilo shabaab waa amarro laga soo saaray kulan ka dhacay degmada Buulaburti ee gobolka Iran Puntland ayaa amarro ka soo saartay dadka waxyaabaha maanduuriyaha geliya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi. Xubno ka socday hay'adda qaramada midoobay gaar ahaan hay'adda caafimaadka adduunka oo gaaray dhusamareeb. Wadanka New Zealand oo xayiraadii ka qaaday socdaalkii uga imaanayay wadanka Australia. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ciyaaruhu ka mid yihiin ayaad ku daawan doontaan kuna dhageysan doontaan warkeena dunida. marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa degmada beledweyne ee xarunta gobolka Iran halkaas oo dil uu ka dhacay loona geystay gudoomiyihii dhalinyarada ee gobolka Iran waxana arintaas si kulan looga hadlay maamulka gobolka gudoomiyaha gobolka Iran Cali Jeeto Cusmaan ayaa sheegay in dadka inta la iska dilo la iskana dhex joogo degmada beledweyne ee xarunta gobolka Iran aan la iska yeelin waxana uu sheegay in arintaas ay tahay mid ku lug leh arrimo markaasi maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay qayb ka mid ah gobolka Iran isagoona dhinaca kale sheegay in guri allaala gurigu ku yaala degmooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya hore la ogaan jiray hadii ay ahaan lahayd dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee Soomaaliya ka caabiya dhinaca amniga waxana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iran guri walba waxa ku jirana in la kontroolo tabarta dawladda Soomaaliya meeshii doontaa joogtay ama anaga ha noqoto ama ku qolana la mid ah noqoto in guri kasta qofka caawa ku hayo la ogaado bari ay ahayd waajibta laakiin maanta bas ma dhawa mar hadday sidaa tahay war aadamiga leeyahay san dadka ma deeqdaba ma deeqdaba dadka san dadku inay fikiraan aad ay muhiim u tahay wagudumiyaha gobolka Iran Cali Jeeto Cusmaan oo ka hadlayay dilkaasi ka dhacay degmada beledweyne ee xarunta gobolka Iran isla wararka Hirshabeellan ku gudi jirnaay maalmihii ugu dambeeyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle gaar ahaanna deegaanada duuleedka ka ah degmada Jowhar waxaa ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay howlgalladaas waxaana uu sheegay inay socdaan laguna xaqiijinayo amniga deegaanada xilligan ay ka sameynayaan ay yihiin deegaano intooda badan ay ciidamadu qabsadeen afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Colonel Cali Haashi Cabdi ayaa sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan inta markaasi iyagu amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle iyo maamulada kale gaar ahaan gobolada dalka ay ka xaqiijinayaan howlgalladii baryahan ka socday shabeellada dhexe taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyay laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye waaraxley Cali Fool Dheere qurac madoobe intaas ayuu hadda dagaalku uu ka socdaa dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahanu dagaalku uu ka socday dagaaladii howlgalladii hore dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hubiyaal lagu garaacay iyadoo loogana degay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yiraa waaraxley qurac madoobe Cali Fool Dheere nawaaxigaasuu ka socdaa waa Colonel Cali Haashi Cabdi ayuu kaasi ahaa afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markan haddii aynu eegno wararka kale ee markaasi ku jira wararkeena dunida gaar ahaanna waxaan eegi doonaa dhanka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan degmadiisa Buulaburti waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyay degmada Buulaburti ee gobolka Iran ay ka jireen habacsanaan dhanka amniga ah ayna ku soo bateen dadka maanduuriyaha soo geliya waxaana taliyaha ciidanka gaar ahaana taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Amiin waa gaashaanle Maxamed Amiin Cabduqaadir uu sheegay in deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle gaar ahaana degmada Buulaburti ammaankeeda maalmihii ugu dambeeyay uu sii xumaanayay kulan ay halkaasi ku qabteen ay ka soo saareen amarro ku aadan in markaasi sharciga ay la tiigsan doonaan cid allaale ciddii ka shaqeysa falal lidiga ku amniga waxa aan soo saarnay go'aamo oo sidoo wada jira inay u howlgelin aan rabno go'aamada saxa ka mid ahay in ciidanka marka koowaad
هذا عسنان تكجرت للا بجبار الشقذ هذا هالقلي هالقلد هذا أي لا بجباران وحكلو قامد أسكمي ده هاي إن شخص يقلا معامل الشباب سو الدقمة بلوبرت الجوجا بحاء لصو معاملة معامل كنوع أربها كذا إن ومضن دهنا شرع إن لهرجي وقاشان لي محمد عبد القادر أيوة هاتليها محكمة عيد مدى قلب كسيدة قيبة تضبيلة وتنادي عيدا كحوق دلك صوماليات دين عكلنا بونتلان هدية إنه أجنه وزيرك عدالة دولة جبلات كاسي بونتلان عول أياش يا جاي إن ديجنا دولة جبلات كاسي بونتلان جرحنا مجلة الجروة معلمي وجودا بيكوسو بدنا يين دتك من دوريها سوق اللي هي مجلة عاصمة ضوء بونتلان الجروة وحوش يا جاي إن أرين تاسيا كور تجي دونان dalin yarada iyo sidoo kale gabeey ahaan dadka caadeystay in maanduriya ay soo galiyaan garowe ay sharciga la tiigsan doonaan dhinaca kalena waalidiinta ku dhaqan magaalada caasimada oo ah Puntland ee garowe ayuu fariin la wadaagay taasi oo ah inay la socdaan waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhalinyarada gar ahaan kuwa iyagu ku sugan caasimada Puntland ee garowe waxaan isleenahay cidii dambe oo lagu qabto khamro iyadoo gadeysa ama keenaysa ama tilmaamaysa ama biicinaysa inay mari doonto ciqaab ay kaga waantoomaaneen inta falka ku jirta dhalinyarada waxa la rabaa wiilal iyo gabdhaha ahaadeena waaridku caruurtooda inay ka warhayaan waa awil sheekh xamuud wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland ayuu kaasi ah arrinkaasi ka hadlay dhinaca kale galmudu ka deeyno eegnaa waxa maanta gaari wafdi ka socday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO waxa garoonka diyaaradaha ee dhuusamareeb ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi galmudug cabdiweli jaamac oo isagu qayb ka ahaa xubnaha markaasi soo dhaweynta weyn uu sameeyay xubnahaasi ka socday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO kulan ayay la qaateen xubnaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi waxana ujeedka safar ee halkaas ay u gaareen xubnaha ee qayb ka ahayd dalbashada galmudug ay dalbatay mashruuc waa mashruuc caafimaad oo ay ku dalbaneyso in laga sameeyo ama laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedkaasi gaar ahaan magaalada caasimada oo ah galmudug ee dhuusamareeb kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi galmudug cawil ama cabdiweli jaamac oo sheegay in xubnahan ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya caafimaadka waxaan maantay ku soo dhaweeynay isbitaalka Hanaana Hospital oo ah isbitaalka oo ah role modelka ama wajiga galmudug kaasoo bixiya adeegyo dhameystiran oo kala duwan oo qaybo kala duwan ah sida adeegga hooyada ee dhallaanka adeegga qaybta degdegga ah adeegyada tallaalka adeegga maaragtay qalliimada oo dhamaan ay bixiyaan guud ahaan waxaan soo kormeernay adeegga ka socda isbitaalka waxaan kala soo kormeernay tallaalka COVID-19 ka meesha uu marayo waxay soo kormeereen mashruucii waaga dhaweeytaan ka fulinay si wada jira WHO iyo wasaaradda caafimaadka galmudug ay wada fuliyeen ugu dambeyn wararka caalamka hadii aynu eegno saaxiibayaal New Zealand ayaa xayiraad iyo dhanka socdaalka ah ka qaaday dadka ooga imaanayay dhanka iyo wadanka Australia xayiraadan ayaa in muddo ah saarnayd dowlimaadyada iyo sidoo kale socodka deegaano iyo sidoo kale gobolada ka tirsan wadamada New Zealand iyo sidoo kale Australia taasi oo sababay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ay yeeshee maanta oo talaadaha wixii ka bilowdo ayaa si ballaaran loogu fasaxay Australia dadka ka imaanaya ay iyagu kaliya gali karaan karantiil muddo 10 maalin ah wararka ciyaaraha hadii aynu eegnaa isreebreebka koobka adduunka ayaa wali socda Euro 2020 xulalkii xalay ciyaaray iyo kuwa caawa ilaa iyo birito ciyaari doona ayaan markan idinkugu soo gudbin doonaa waxa ciyaarihii la ciyaaray ee kaleed ahaayeen xulka qaranka ee lagu magacaabo North Macedonia iyo sidoo kale waxa wada ciyaaray Netherlands ciyaartoodana waxa ku soo dhaatay 3 iyo 4 oo ku badashay xulka qaranka ee Netherlands isla sidaas oo kale waxa wada ciyaaray oo waliba ciyaar aad u kululaaday dhaxmartay Australia iyo xulka qaranka ee Ukraine xalay Ukraine waxa looga badiyay 3 iyo 4 oo ay ku badashay xulka qaranka ee Australia isla sidaas oo kale xulalka ciyaar waxa ka mid ah Russia iyo Denmark oo ciyaartooda iyagana ay ku soo dhaatay 4 iyo 1 oo ay ku badashay xulka qaranka ee Denmark kaaba America ciyaaraha la ciyaaray ilaa iyo 4 xul ayaa wada ciyaartay iyagana oo kala ah waliba Colombia iyo sidoo kale Peru ciyaartooda waxay ku soo dhaatay 2-1 oo ay ku badisay xulka qaranka ee Peru isla sidaas oo kale waxa wada ciyaaray Uruguay iyo sidoo kale Chile ciyaartoodana Brazil 1-1 ay wada galeen
إن كسر حدقها لبضة إن عور عيارة وضد دالين هذنا وحاموقتي إن لبضة معلم بيكون شيئا برجو أو هل يو هل هاي وضع جلنا عورنا وحال عيارة دونات رفيع بكوب كدون كيورو لبطن لبطن يدنا عيارة دونان حلال دورة وعكمل إذا كرويتي يو سكوتلاند وعيارة دوسوق اللي دون تهدي وربقدر طبعا كابين مو أو قد دقيقة ذكرية أي نجاح سنين إذا السداس أو كلا كاش ريبليك أيال عيارة دون تحول كقرن كإغلان إذا ساعدا سين عيارة دوسوق اللي دون تهدي وربقدر وجودان إذا سيجعل نكون هكيو وركت الدنيا ده أنا كوجو حاسوس على هالكنة ذيك لسه عطيني فرصة ماذا يو كاميرا دوا صاحب كيم هداركي أنت هنكو كل ما دونا وركن كيسة حقنا اسمه دافنو